ugu horeyntii saaxiib haddaad ka mid tahay dadka igu cusub dhanka iyo facebook bagekayga waxaan kaa codsanaa likt iyo follow inaad saartid sidoo kale haddaad igala socotid dhanka iyo youtube kanaalkayga doctor maxamed liibaan maxamed inaad subscribe-ka saartid aadan naga hilmaamin intaanan barnaamijka gudagelin maanta waxaan dul istaagaynaa marxaladda loo yaqaano erectile dysfunction in ninka ragga uu dareemo hami la-aan dareen dhanka sariirta uusan ku jirin kacsi xubintii saranka aysan jirin waxaa loo yaqaanaa erectile dysfunction waxayna ku imaani kartaa siyaabooyin kala duwan marka ay marxaladaas ee dhacdo qofka waxaa jirkiisa ku yaraanaya gaar ahaan xubintiisa taranka maadada loo yaqaano nitric oxide maadadaas oo ah oxygen-ka uu xubinta taranku u baahan yahay mar walba inuu helo inay aada ugu yaraanayso taasoo ay ka imaanaysa dhanka dhiigga inaysan dhiig ku fulin xubinta taranka aysan helin oxygen-kii loogu baahnaayo neerfayaasha xubinta taranka iyo in murqaha xubinta taranka uu kala bixiso ay kala bixiso ay aada u yar tahay taasoo loo yaqaano maadadaas nitric oxide nitric oxide marka ay yaraato waxay ku imaani kartaa siyaabooyin kala duwan waxaa ugu horeeya ama qaybo kala duwan ay ku imaan kartaa waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano chronic disease gaar ahaan cudurka kaadimacaanka iyo dhiigkarka bukaamada qaba dhiigkarka ama kaadimacaanka waxaa lagu sheegaa inay had iyo jeer ay ka cawdaan inay asiibto ama lagu arko in hami la-aan dhanka sariirta ay soo wajahdo sidoo kale wax dareena xubintooda taranka aysan ku jirin ama aysan ka casi lahayn cuduradan daaha gaar ahaan diabetic ama kaadimacaanka iyo dhiigkarka waa labada cudur oo ugu horeeya inay saameeyaan dhankaas sidoo kale waxyaabaha kale ee ka mid ah ama hoos u dhigi kara hamiga sariirta ama ninka ragga inuusan wax dareena uusan ku haysanin xubintiisa taranka waxaa kaloo ka mid ah inaysan isku dheelitirnaan aysan jirin dhanka iyo dhacaamada ragga gaar ahaan marka uu yaraado waxaa loo yaqaano dhacaanka testosteron oo ah dhacaamada ugu muhiimsan dhanka iyo ragganimada marka uu yaraado dhacaankaasi waxay haddii jeer uu qofka ka soo muuqanaa in hamiga sariirta uu yaraaday dareen badan uusan jirin ninka raggana falgal uusan sameyni karin ama galmo dhanka sariirta uusan sameyni karin sidoo kale dhacaamada kale ee maskaxda laga soo daayo kuwaasoo ka qayb qaata in qofka ee dhanka iyo testosteronkiisa ay aada u badiyaan ama ay ka qayb qaataan inay soo daayaan gaar ahaan labada dhacaan loo yaqaano luteinizing hormone iyo follicular stimulating hormone haddii labadaas dhacaan ay waxyeelaysan yihiin ama cilad ay jirto qofka waxaa soo wajahdo marxaladan hami la-aanta ama erectile dysfunction waxyaabaha kale ee ka dhalan karto in hami uu qofku uu iska waayo ama dareen badan inuusan jirin dhanka sariirta waxaa kaloo ka mid ah cudurada depressionka ama cudurada dhanka iyo dhimarka ku dhaco gaar ahaan stresska badan qofka marka uu ku furan yahay walwal badan iyo naxdin waxyaabahaas marka ay ku furiyeen waxaa hoos u dhacaya waxa loo yaqaano growth hormoneska in jirka uu soo daayo dhacaamada serotonin iyo dopamine ayaa waxay noqonayaan kuwo aada u hooseeya waxaana qofku uu dareemaa in stresskiisu hadii jeer uu saameeyo dhanka iyo sariirta iyo inuusan galmooni karin uusan isku haynin wax awooda sidoo kale marka ay jirto dhanka iyo dabcan depressioniska cudurada uu qofka uu la mudlisan yahay ama awood badan uusan lahayn qofka inuu la tacaamulo ayagana waxay leeyihiin saameyntooda in qofka uu iska waayo hami dareen iyo kacsi waxyaabaha kale oo ka mid ah in qofka saameyn ay kaga dhalato dhanka iyo sariirta waxaa ka mid ah in qofka ay kusoo laabtaan cudurada loo yaqaano STD cudurada lagu kala qaada dhanka iyo galmada gaar ahaan cudurada ugu muhiimsan chlamydia iyo gonorrhea iyo syphilis saddexdaas cudur qofka marka ay ku daahaan uusan iska daaweynin ama daawooyinkii loogu talagalay baaritaanada uusan sameynin marka ugu dambeysa waxay keeni karaan in uu ku dhaco qofka hamigiisa inuu yaraado sidoo kale in galmo wax la dhahay aysan jirin damac badan dhanka sariirta uusan haysanin ama xubintiisa taranka aysan ku jirin firfircooni ama kacsi waxyaabaha kale ee ka mid ah ee keeni karo in arrintan ee ragga ay ku dhacdo laguna sheego 10 qof in ku dhow 3 qof lagu arko waxaa ka mid ah qofka marka uu isticmaalayo daawooyinka qaybahooda kala duwan cudurada daaha loo qaato isticmaalkooda inay waxyeeleeyaan gaar ahaan ragga qanjirka ku yaala prostate glandka daawooyinka loo isticmaalo haddii jeer waxay saameyn ay ku yeeshaan in isbeddel uu ku dhaco dhanka iyo ragganimada iyo inuu qoska qofka iyo inuu ragga aysan hasaawi karin dhanka iyo sariirta sidoo kale daawooyinka kale waxaa ka mid ah daawooyinka loo yaqaano diuretics-ka ama daawooyinka kaadida badiya kuwaasoo dhanka iyo wadnaha ama xididada loo isticmaalo
si jirka ay ugu saaraan biyo badan iyo cusbo waxay keeni kartaa hoos u dhac badan inuu ku imaado dhanka iyo raganimada iyo in xubinta taranka aysan gudan karin waajibaadkooda sidoo kale waxyaabaha kale ee had iyo jeer saameynta ay kaga imaato dhanka iyo ragga hamila-aanta waxaa ka mid ah ka ragga uu aada u cayilan yahay ama waxa loo yaqaano obesity uu yahay in qofka faad badan jirkiisu uu ku jiro ama cayil badan uu saaran yahay waxay ka dhigan tahay in isbeddel badan uu jiro dhanka iyo dhacaamada taasoo ay yaraani karaan dhacaamada raganimada gaar ahaan testosteronka iyo kuwa kale oo maskaxda laga soo daayo waxayna ka qayb qaadan kartaa inay aada u bataan labada dhacaan ee dhanka iyo haweenka ku badan waxa loo yaqaano prolactin iyo estrogen haddii dhacaamadaasi ay bataan ama ay yaraadaan kuwan raganimada isbeddel badan ayaa jiro dhanka iyo sariirta ragga soo wajahaya waxaana sabab u ah cayilka badan ama dufanta iyo baruurta badan ee jirkoodu saaran sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka qayb qaata arrimahaas in ragga ay ku dhacaan waxaa ka mid ah dhankii dhallinyarada markii laga fiiriyo adeegsiga gacanta waxaa loo yaqaano masturbation iyo in qofka uu gacantiisa u adeegsado ammaanka dhallinyarada inuu biyaha ama shahwaadkiisu isaga keeno dhanka iyo gacanta waxay ka dhigan tahay dareenkiisu inuu isbeddel uu ku imaanayo marka uu damco dhanka iyo sariirta ama haweenka markuu u tago ama xaaskiisa inaysan jirin wax damac ah in uusan arkaynin xubintiisa taranka dareen badan inuusan ku jirin taasina waxay saameynta ay kaga dhalatay dhanka iyo siigeysiga ama gacantiisu inuu isticmaalo sidoo kale waxyaabaha ka qayb qaadan kara arrimahan inay aada usii bataan dhanka iyo ragnimada aadna hoos ugu dhigaan xagga iyo hasaawinimada sariirta waxaa ka mid ah in qofka balwado kala duwan uu leeyahay gaar ahaan cunista iyo cabista waxyaabaha mukhaadaraadka jaadka sigaarka iyo khamriga waxay hoos u dhigayaan arrimahaas aan ka soo hadalnay ee raganimada quseeya waxayna ka qayb qaadanayaan in damac uusan ku jirin qofka hawo badanna aysan ku jirin xubinta istarankana uu iska waayo wax kacsi ah anigoo ah doctor maxamed diiwaan maxamed mawduuca erectile dysfunction halkan ayaan ku joojinaynaa aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaa wixii talo iyo su-aalo aad u baahan tihiin waxaad igala soo xiriiri kartaa dhanka iyo youtube descriptionkayga ama adresskayga aad ka heli kartid dhanka iyo facebook wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh